بسم الله ما شاء الله تبارك الله ميل كستو oo ay dadkayga iga fiirsanayaan waa uga mahad celinaya ducadoodana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka oo yaani saacabada iigu dhigay asxaan la iima reeban noloshii intii ugu xanuunka badnayd oo bini aadan maro waa soo maray waayo xanuunka aan la darsay waa midka igu dhaliyay in aan uga faa'iideysto in aan dadkaygu aan dhihi karo aniga dabin ku dhacay adinka dabin yaan la dhigin taasa maanta ololahan keentay mudaharaadkii kale oo aad midiyaha qaar ay dhaheen Soomaali ma lahayn Soomaali waa la waayay Sweden number 1 Sweera ku xigo number 1 Sweera noo number 2 ana markay dumar noqotana 96 qofka ugu sareysan oo iskale Ilaahay baa leh dadku waa dadkii Ilaahay sharaf oo yaani magacan iyo masabkan yeelay in maanta soo baxan aan dhigtaan Soomaali waayo ilmaha absolute ilmahaygi bas uma ooyin waxaan u ooyay cunugan oo kale guriga hooyadiis noyd ku ah oo la xoogaayo marka noyd leeyahay cunuga guriga hooyis ku faraxsan oo la xoogaayo because kubayga way hadleen iyagaba kubi aqliga laha gabadha weyn oo 16 jirka wiilka 15 jirka caalamka dhan wado haddana ilmihii kale la xoogo oo ayagana af carabi ku hadlaayay marka waxaan aan ka hortagno see uga hortagnaa Soomaaliya haddii aan ninkaada isku dhacdeen 3 sano ka hor isku dhacdeen oo kala qorantiin still libirigan aad afkiisa ku jirto intuu asaga laqi lahaa dacwo kala furo waxaad ku tiraahdaa ilmihii ayaa aabahood u baahday si aad ilmihii u badbaadiso waxa ay soo martay nolol xanuun badan ninkayga anigoo been nagala kala sheego taas hal ogaado aadaan u mahadsantiin maanta farxadayda ma la koobi karo oraan u sheegay ilmihayga waa maqayn ilmihiina u soo istaagay صباح مركا عندها المهنة أنا قلت كان كجرا قلت كي على الجليد. مع الله عسكنا هذا كيس كاي مع أنتم مرة هذا لا تكلم من هذا بيدرس الصومالي ذا مش لاقي أبني كذا وناس واحد بدن أنا كوجين أرنتان ماشي سومرتي أنتم مرة هذا أرنتان. كيس كيجا حنون ير له صومالي ذا أنت بدن كوررتي إن ما دابل يجو إيده كيس وجحن قف دروجيسته قف دلاءه qof ilmaha jarjarto iyaguna ayagoo ibaarin sharciga ugu xuno noocaas ay ilmahayga ku arursadeen markii xatii cunug kale Ilaahay calooshayda galiyo anana warkeenin ay igu yimaadeen isbitaalka 45 daqiiqo cunugtii oo dhalan socialka soo hor istaagay taas ay igu xanuun badneed marka ka waran markaas oo kale shalaytada noloshaada ku timid inaad dalka u soo haajirtay oo adiga oo waliba umushi aan ka bixin 45 daqiiqo kaliya u mudan cunugii wali maaragtay hooyanimadii dareemayo uu u baahan yahay laga qaato maxay ku duwaysaa waxaan leeyahay cunugaada waa la qaadanaa gurigaan lagu siinayo adiga ma lihid gurigaan lagu siinayo adiga ma lihid haddaan cunugaada la qaadanin dhaqankaada la qaadanaa aqligeena aan dib uga shaqaysiino wax aan ku darno hal mar oo qarax uu dhacay Soomaaliya annaga xatii qaraxa waa saameyn ugu yeeshtay 20 jir hooyada dhashaana duugin 3 bariyan ooynay masaajidadan sadaqa uga bixinaa laakiin 3 sano ooynay tan hadda aad aqligaada geliso intaas aan uga baxa waa ma tantiin waxaan ku darsanayaa waxay tahay 3 sano ooyay waxaan ku darsanayaa 3 sano ooymayn allaha duu wadanka jooga oo maanta raba inay sii fadhiyaan waxaan kula talinayaa codkayga gaarsiisaan oo aan kula talinayaa inay caruurtooda ka kaxaystaan halkan naftooda waa baac ilmahooda waa baac dhaqankooda waa baac diintooduna waa baac xaqiiqada markii loo hadlo waxaan intaa ku daray dawladda Sweden dadka waxay siisay magangeliyo laakiin magangelyadii waa ka hanqaacisa sharciga dadku ma yaqaan luqadda ma yaqaan ayaga sharcigan samaystay waa in laga tafaftiraa oo loo sheegaa oo loo iskuul looga dhigaa dhaqanka wadanka haddaan dhaqanka wadanka ay qofka aqoon ilmihiisa in la qaato maaha waa in loo furaa seminar baan anagu dhahnaa seminar loo furaa wadanka markuu soo galo laakiin waa ku soo aruursanayaa waxaan doonaan kugu samaynayaa maaha war habraha socialkuna waa dhaqan u soo diyaar garoobay dalka iyo dadka inay daada ka dhigaan dhibtoo dhan waa habraha socialka xaqiiqada waa lacagdan dhaqaalihii adduunka degay dad caruurtiisa bay lacagta safaariya ku cunayaan السلام عليكم waxaan fursadan qaaliga uga faa'iideysanayaa maanta waxaan farayaa anigu hal fariin baan waxaan farayaa nimanka Soomaaliyeed ee caruuraha intay ku dhaleen qurbaha haddana aan ka warhaynin waxaan maanta u joognaa caruur yar yar oo la qaatay oo aabahood iyo hooyadoodba iyagoo gacmaha is haysta la qaatay
bal waxaad xisaabisaa hooyooyinka keligooda ee carruurta yar haysta ee aabbahoodna uu meel kale ku raaxaysanayo ama naag kale oo cusub uu la degan yahay ama uu uga tegayo waddankee u leeyahay naagta buuqeedii baa batay marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa raggu carruurta iyagaa dhalay iyagaa maalinta qiyaamo la weydiinaya iyagaa ka mas-uula hadday gabadha kala tagaan carruurtooda waa inay ka warhayaan anigu maanta intaasaa fursad ogadaya waddankaynu nimi waddanaynu isku hallayn karna maaha waddankeenni waynu ka nimi inaynu gacmaha isqabsanno inaynu community samaysanno inaynu magaca soomaaliyeed u midowno inaynu carruurteenna u midowno waad aragtaan halkaa iminka ragga jooga waxay u badan yihiin carab soomaaliinta joogtaa waa farakuturis waxa halkaa isugu yimi waa dumar meel kastoo aad tagto iskuul bannaan carruur lagu ciyaarsiinayo hadday ballan leeyihiin hadday hooyunbaa carruur wadda hooyunbaa carruur la daalaa dhacaysa naagahan yaa carruurta ka dhala dadka u badan ee carruuraha dhalaa waa ragga soomaaliyeed raggana way dhalaan laakiin kumay fikirin ubadkanaad dhashay halkuu ku dambaynayaa maalinta qiyaamo hooyada la weydiin maayo waxa la weydiinayaa waa aabbaha ragga soomaaliyeed oo sidan isu dhaamo dardaarankaan idin hada waa intaa gabadha muslimadda ee dadkaas soomaaliyeed ee carruurtoodii la qaatayna aynu u ducayno waxaynu u qaban karnaa waa ducaynu haye dadka ajaanibta wadamada kale